nabadgelyo saaxiibiyael kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida khudabada ugu waaweyn ee warka yaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal oo lagu garaacay agagaarka madaxtooyada villa soomaaliya cabsi xoogan oo soo wajahday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo xaruntooda lagu weeraray iyo weliba ciidanka niiso oo tallaabo deg deg ah qaaday oo lagu baarayo goobaha ay kasoo dhaceen hoobiyaasha يدو أمان كما قال هذا مقدشان أو مقدمت فرحة كسي بحيا هذا بس يدو كلا داود يلو حان إدين سو قو حان إدين سو قد بندو نا هدو أود اللي نوسا محوحوك عصوب أو لغا هلي راقي وير كقو قادي حارون تو قبل كبنادير بقال هذا مقدشو عقلبت إلاي عاو حالات أذك لغا دريم يأمني غنو أؤاد وحن يهي ciidan aada u fara badan oo lasoo dhoobay jidadka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo shacabka oo xilli horey isaga xarooda guryahooda ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale daawad yel waxaan idiin soo gudbin doonaa maraykankaoo war kasoo saaray weerar cusub ay ku dileen xubno ka tirsan ururka al-shabaab weliba kuwooda ugu saameynta badan ayaa weerarkaasi lagu dilay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh oo safar deg deg ah oo gudaha u anbabaxaya iyadoo xaalka magaalada muqdisho uu adagyahay amnigeedana uu xun yahay islamarkaana hay-adaha ammaanku ay ku fashilmeen sugidda amniga magaalada muqdisho xubnaha shabaab ee markaasi iyagu kasoo baxsanaya dagaalada ka socda gobolada dalka soomaaliya kusoo qulqulaya magaalada muqdisho iyo hay-adaha ammaanka oo iyagu arrintaasi dhayal u arka intaasi da daawud eel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii ofisan aynu ku biloawnay faah-faahino dheeraad ayaa laga helayaa qaraxyo xoogan oo la rumaysan yahay inay yihiin hoobiyaal guurdhow laga maqlay magaalada muqdisho e caasimada wadanka soomaaliya hoobiyaashan ayaa ku dhacay xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka waxaana ilaahi hadda la xaqiijiyay inay soo dhaceen todoba hoobiya kuwaas oo kala carar iyo argagax dhaliyey هو بياشن قاركو دا يكو دا عيميلا او دو مدحتو يدا قارن كا اسوائل اي وزارة دا ورفافين تا وحانا لا ارك يددوين اكا لعرار اي ايكو وقباد راسان اي الا اي هاد دا ما عدا قساره اكاد الشيها مركاسي او كو اعدن قارح يدا سي اكاد الشي تيرادان هو بياشا اي اي لغم مغلا يجوكتو دا قيبا او كمي دا مغالا دا مغدشو اي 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 هاد دا لا اوغين غني اي ولي بعيد سو تورتين hay-adaha ammaanka gaar ahaan ciidamada nabad sugidda ayaa durbo qaaday howlgal xooggan oo ay ku baadigoobayaan cidda soo tuurtay hoobiyaashaasi <imprositions> iyadoo markaasi ciidamadu ay tageen xaafadaha qaar ee ka dhow ama ku yaalla degmada warta nabadda halkaas oo baaritaano <imprositions> xooggan ay ka sameeyeen ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay markaasi ayay markaasi howlgal xoogan ay halkaasi hal ka sameeyeen ciidamada hubeysana hay-adda niise ayaa durbo howlgallo ka bilaabay goobo lagu tuhmayo in laga soo tuuray madaafiicda ku dhacday qeybo kamid ah magaalada muqdisho kuwa aasoo shacabka caasimada u geystay khasaare kala duwan dadka ku dhaqan goobaha uu markaasi howlgalka ka socda ayaa sheegay in ciidamada oo watagaadiy dagaal oo aada u badan ay ku soo daateen xaafadahooda haddana ay howlgalo ka wadaan halkaasi xaafadaha markaasi howlgalada ka socda ayaa lagu tuhmaya in laga soo ganay tirada hoobiyyaasha ee kusoo dhacay qayba kamid a magaalada muqdisho kuwaasoo jugtooda laga maqlay muqdisho waa tiro hoobiyaal oo ku dhacay qayba kamida degmooyinka warta nabada xamarweyne iyo howlwadaag wararka qaar ayaa sheegaya in badankood ay ku dhaceen aaga wasaarada warfaafiinta hotel s l iyo xaafada x viyore waxaana jira khasaaro u geystay waxaana dhigaha shacabka muqdisho ay maqleen ilaa iyo todoba joog oo markaasi qaraxyada hoobiyaasha ahaa haddaba ammaanka magaalada muqdisho ayaa umuuda mid faraha kasii baxaya iyadoo maalin ka hor ay ahayd markii weerar xooggan shabaabku ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka banaadir oo markaasi ay halkaasi ku toogteen shaqaale aada u fara badan kuwo kalena ay dhaawacyo ay u geysteen haddaba iyadoo arrimahaasii jiraan ayaa geesta kalena xog cusub waxaa laga helay raggii weerarka ku qaaday xarunta gobolka banaadir waxaa weli isa soo taraya macluumaadka iyo xogaha laga helaya xubnihii ka tirsana al-shabaab ee maalmo ka hor weerarka ku qaaday dhismaha xarunta gobolka aqalka hoose ee dowladda siyaasiga caanka ah ee cabdibare yuusuf jabriil islamarkaana xildhibaan hore oo waraysi gaarasiiyay telefishinka somaali cebl ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ee ku gadaaman weerarkaasi isagoo sheegay in lagu dheehan karo tayo xumada hay-adaha ammaanka ee magaalada muqdisho waxaa laga fasiran karaa halka ay gaarsiisan tahay tayo xumada hay-adaha amniga ayuu waraysigan ku yiri cabdibare yuusuf jabriil sidoo kale waxau xog cusub ka bixiyay raggii weeraray gobolka banaadir isagoo shaaciyey inay ku labisnaayeen tuutaha ay wataan ciidamada cusub ee laga keenay dalka eritariya xildhibaan hore cabdibare yuusuf ayaa sidoo kale xuseyn xubnahan weerarka fuliye ka hor lagu arkayey xamarweyne islamarkaana loo hiisay ciidamo uu socda qaraab salaan horta nimankan halkaasi soo galay dadko dhan waa u jeedeen qof aan ujeedin lama arag ganacsatada u jeeday marka ay meelaha marmarayeen laakiin dadku waxay u hayseen aniga kula hadlaya laftirkeyga waxaan u haysay oo dadku ay lahaayeen nimankan tuutaha ay qabaan waa tuuritihii ciidanka eritrea ka yimid dadkaoo dhan waxay u hayseen ciidan eritorea oo qaraabo salaam meesha u aaday ayuu yihi xildhibaan hore cabdibari yuusuf sidoo kale waxuu intaasi sii raaciyay xamar weyne haddii la tago qof aanan ku sheegan ma lahan ummada oo dhan waa ujeedeen dhinaca kalena waxauu hooste ka xariiqay in ragga weerarka qaada ay ka dhex faa-iideysteen ciidanka hubeysan ee dhexyyaacaya magaalada kuwaas oon la kala garanaynin wuxuuna ku taliyay in caasimada dhexdeeda laga mamnuuco hubka lagana saaro milatariga qaladaadka ugu weyn waxa uu keenayaa cidna cid la hadli karaa intaasi oo ciidan oo kala gedisan ayaa magaalada yaacaya oo nin walba qoray wata oo kooxo kooxo lo socda taas ayaa keentay in lakala garan waayo kii waxdilayay iyo kii ciidanka ahaa ayuu yidhi weerarkii axaddi ka dhacay gobolka banaadir ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen waxaana ciidamada ammaanku howlgalka sameeyey ay sidoo kale soo bandhigeen meydadka ugu yaraan ilaa iyo shan ka mid ahaa raggii weerarka fuliyey ma doonaysaa in aada barato qur-aanka iyo culuumta islaamka ma doonaysaa in aada barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo akhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aada ku geyso haddaba waalid waxa uu dugsiga al rayaan online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaara macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka hingaada carabiga ducooyinka siirada rasuulkeena salaallahu caleyhi wasalam tarbiyada ubadka yaryar sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka afsoomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo soomaali ahaan wixii faahfaaheen intaa dheer fadlan kala xiriir alrayaan qur-aan online lambarada shaashada idinkaga muuqda geysaka lanaha taliska mareykanka ee africom ayaa sheegay in duqeyn ay shalay ka fuliyeen gudaha soomaaliya ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyada kooxda al-shabaab qoraal kasoo baxay africom ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay tuulo ka agdhow magaalada xarardheere oo qiyaastii saddex boqol sagaashan iyo lix kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada muqdisho ee caasimada wadanka soomaaliya sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ay muujinayso inaanay jirin dad rayida oo dhaawac ama dhimasho ay kasoo gaartay weerarkan daliska ayaa xuseyn weerarka dhanka cirkaa la fuliyey kadib cosi ka yimid dowlada federaalka waxaana ay sheegeen inay sii joogteen doonaan taageerada ololaha lagu cirabtirayo kooxaha argagixisada maraykanka ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah kooxda al-shabaab xilli ay soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda kaasoo lagu gaarsiinayo jab xooggan islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo markaasi sanado badan ku jira gacantooda taliyaha ciidanka dhulka soomaaliya jenaraal maxamed aliil biixi ayaa shalay warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ay markaasi ciidamadu ay qaadeen ama ay ka fuliyeen deegaano hoosaga xaradheere ay ku dileen soddon iyo sagaal kamid ah al-shabaab macada hadii labada dhacday xiriiraan iyo in kale waxaa kawaarija ugeysanay jab aan laga sheekeyn karin waxaana tirinay medeedka soddon iyo sagaal xubnood حنا جملة جديدة كده وحنا دول يستجنب بيدت كافر تاني الشباب لا وعيه ده إنك بدن كنتن كرنا وعي جيان شوله أيوه يريد شن على البيح ووير كلا بعض وسيد حمار متجدوه ذا يمرئك إنك كفليان سومار يا أفريقيا ما يصير ده كلا وير كنا عي مجال ده قلعة الجبل كجل جدود لو هتنكشنايو وحيكون دلنسو دن كم دار الشباب galcad iyo xaradheere ayaa waxaa dhawaan gacan ku-hayntooda la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kadib sanado badan u heysteen al-shabaab gudahaadaawadeel warkaad kala socoteenjanakan waanntma dooneysaa in aada barato qur-aanka iyo culuumta islaamka ma dooneysaa in aada barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba ooma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aada ku geyso haddaba waalid waxa uu dugsiga al rayaan online kuu diyaariyay hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaaraa macalimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka hingaadda carabiga ducooyinka siirada rasuulkeena salaallahu caleyhi wasalam tarbiyada ubadka yaryar sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af soomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo soomaali ahaan wixii faahfaaheyn intaa dheer fadlan kala xiriir alrayaan qur-aan online lambarada shaashada idinkaga muuqda